girna he ga jio gando in kul me walalo ma ma shaga is tur wiila ga wiil ke o jirinya dibaato da sal haayte xaalada halkan ka jirta ma ahan mid la qiyaasi karo isla markaasina waa mid dareen murugo la xambaarsan taasi oo uu dareemi karo qof waliba oo quluubtiisa ay ku jirto naxariis bini'aadnimo nolol adag oo uu ka muuqdo dayac iyo daris la noqdeenna dadkan kadib markii laga soo salkiciyey halkii muddada dheer ay deganaayeen ee magaalada laascaanood ee gobolka sool haween caruur iyo dad da'ah oo aan xamili karin qabowga gaajada iyo qoraxda ayaa u badan dadka soo gaaray kaamkan aanu booqanay oo ku yaala deegaanka garasbaalley ee magaalada muqdisho caqabadaha ugu badan ee dadkan cabashada xooggan ay ka muujinayaan ayaa ah caafimaad xumo cunto la-aan iyo hoy la-aan dhammaan dhibanayaasha aanu la kulannay ayaa dalbaday in loo fidiyo gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah si looga samata bixiyo xaaladda nolol xumo oo iminka ay wajahayaan magacayga waxaa la yidhaahdaa sacuud xasan garaar dadkii ekislaascaanood 30 sano deganaayaan ahay ana ilmihii ku dhalayaa ilmi ku dhaleen maanta dhib iyo dhaafcid ii sheegaysa maale intana 25 sano waxaan joognaa 25 beryan kaamka aan joognaa na la soo qaxiyey waa soo rafaadnay hantidayna waa ka soo tagnay dukaamaan lahayn wixii alaabo meesha noo yaala midaan soo qaadanay maale hadda xamaraan ku sugannahay ilaahay waana nabad keenay alxamdulilaahi dadkeenaan dhex joognaa kaamkan ku sugannahay hadda aan joognaa kaamka 25 beryan joognaa cid wax noo qabata ma jirto dheerigaas gabadhaas islaanka aa noo karaysa mooyaane ilaahay qeyr allaha siiye wax dheeraad oo dowladda maanta ay noo keenta ma jirto dhuuni ha noqdo wax walba ha noqdaana annaga caawimaadana u baahanna inta muslimiintaan u sheegayna waa dadkii laascaanood laga soo qaxiyey soomaalilan soo qaxisayaan ha annaga dhib iyo rafaad intaas noogama koobna dayac waa soo marnay ilmahan ku dhalnaa caruur ilmo ku sii dhaleen hadda qaar baa gaalkacay jiraan oo naga maqan oon weliba gacanta ku haynin walaal waxaan kasoo qaxay magaalo laascaanood 5 sanaan deganaa 8 caruur baan sitaa hooy ma haysano waxaan cunno gabar baan na siisay oo 25 cishaan joognaa 25 ka cisho gabar baan na haysay iminkan ugu darannahay roob baa si xun noogu da-o meelan seexanna ma haysan rag iyo naagan waa isdhex seexannaa walaal waxaan u baahannahay caawinaad inaad na siisaan oo noo kaalmaysaan ayaan doonaynaa dowladda ayaan ka codsanaynaa weli sidii aan u taaganahay dadkan weli sidii u dhibaataynayaan u gaajaysan yihiin habeen iyo maalin roobku ku daayaa baca ma haystaan maacuun ma wataan wax ma wataan waa maatada aa arkaysaan hay-adaha wax qabanayo waxbaad ku haysaan wax hay-ad ay wax noo qabanayso ilaahay abuurto ma jirto tan bay dhabanay in lacag loo tiriyo dadweynihii nala socda annaga annagana inta aan ku gaajoonno isku mid maa dadkaas iyo annaga isku mid leenahay adi soomaali waa soomaali mina may ku codsadaane inta maatiisuso laascaanood laga sheenay oo xamar iyo dhoobanyi oo derbiyaalkii oo ka baahanyi digsiga oo briis oo qalayl hilibkoo banlaa intanan karayoyo owlaadana kabaaba ooyaan maryan maxamed maxamuud oo ah gudoomiyaha kaamka dadkan ay deegaansadeen ayaa ka warantay xaaladda aadka u liidato ee xilligan ay wajahayaan dadka halkan ku dhaqan qoladii laascaanood 25 maalmood ay joogaan qoladan way baaba'san yihiin wallaahi waa ilaahay xaggiis kama quusan laakiin dad iskoryaalo maaragtahay maanta cudurada jira amba maaragtahay wax socdo xero ku jiro waaye waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka baraandir intii uu ninka la yidhaha wax sadaqa bixiso hay-adaha dadkan ha laga soo gaaro dadkan waxa loo qabto ka yimideen
oo qaxootiga samafal ay u baahan yihiin hay'adahi inay u gargaaraan maamulka gobolka Banaadir jirna u gargaaraan musqulo ma lahan hooy ma lahan deegaan ma lahan dad bay dulsaar ku yihiin dadkan in loo soo gurmado codsanayna sida la iskula wadaago farxadda ay iminka dadka halkan jooga ugu baahan yihiin in loola wadaago murugada iyo xaaladda xanuunka badan ay ku jiraan isla markaana ay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay soo gurmadaan isla markaana ay ka samata bixiyaan xaaladda nolol xumo oo ku haysata duuleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan deegaanka Garas Baalley Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV kaamka ay ku soo barakeeyeen dadka ka yimid Laascaanood si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta